xilliban farax macalin dawaara oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka ee Kenya ayaa sheegay in la furayo xuduuda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya wuxuu sheegay in dhowr jeer uu kala hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto sidii loo furi lahaa xuduuda ayna isku afgarteen hadda waa la furaya aniga la hadlayo saddex jeer oo madaxweynaha saaragnay saddexda jeer baan ka hadlay hadda waxaan iri nabadgelyada waddanka waxaa la sugi karaa hadda hadii la furo ee dadku isu socdaan oo kii xagga jeerayna inta dheefwaarka kii inta joogayna xagga dheefwaarka maqlaysa dheefta sifo loo ilaaliyo way weydacaysaa gabana ay tiimkiisana sii salamida waa ay geeyeen dad badan oo madax oo ka mid yahay wasiirka maxay ahayd difaaca aadan bare ducaale isagana halgankaas xoog buu galay ilaahay waa mahadle waa guulaysanay maanta noolista oo dhan boo kuwa jeer komandeera waana midabana midda ayadee ma maqlaysaa keli waxaa loo baahan yahay xadkaas waxaa loo xiray oo looga cabsanayay dhibaato inay xagga nooga imaato bal dhibaatada hala yeelaaliye shacabkii inba badan yeesha meeshaad wax ku aragtaan oo nabadgelyada aad qalinayso markiiba hala sheego dhalinyaradeedana ha iska ilaaliyaan maxay ahayd waxyaabaha yararki ah oo si fudud dadka loogu dursan kara midda ayadee idinka idin taalla dhanka kale farax macalin ayaa sheegay in dadka ku jira faraha qaxootiga laga saarayo si ay u qaataan kaarka aqoonsiga ee Kenya wuxuu intaasi ku daray in la soo celinayo xafiisyadii dadku ay ka qaadan jireen baasaboorka kuwaasi oo horey loogu xiray sababa ammaan awgood faara ka bixinta mar dhow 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 ayay bilaaban doontaa ma maqlaysaan ma maqlaysaan midda ayadana ku talagala waxaa kaloo nin sheegayaa annagoo iskaashanayna dad fara badan imbiyaalka madistan baan iskaashanayna xafiisyadii baasaboorka waan soo celinaynaa gaaris iyo wajeer iyo mandheer waan ku soo celinaynaa saddexdaba ma maqlaysaan sifo aad si fudud baasaboorada u heshaan sida waddanka adduunka kale maaragtay uu saa u yahay oo dhan dad badan oo ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee Kenya ayaa horey u galay qaxootiga kuwaasi oo caqabado badan kala kulmay sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka aqoonsiga ee Kenya hase ahaatee dadaal badan oo la sameeyey qaarkood ayaa laga saaray farahaasi halka kuwa kalena iminka ay u ballansan yihiin maxamed cabaar diiriye CBA Nairobi واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها